شرف إيتا مانتنا إذا إماد وحوين يرجوين على ذنك قبا دذل كان لذنك بحيي يشغلان عقبتين يتوبرك عقاتين إن قف صومالي أكبد بادو وكنا متقلوا أيام لذنك الربا أنا جا رنتي وحبا وح محكمتها ينوي ما شغال لقبتي عدوى للدلي هالكاس مركز نقطة ماذا وعن سمين إن دولة هي هذا إن قف أو حيرالية أو شرعية قانة ودنبيلها إن الدشان إذا الله خبيه إن إذن كانوا أو إذا كان شقي واحد صوت لك إن ما أنت سواء إن كلا هذا محلي هذا ما هذا كان جوكتو سي شقد اللي قبتي وذلك اللي بحيي أو اللي دبق علي أو اللي فوليي أو نوان جسياشين أو برتين وأدين إن سنهدوا الدعوين يبوق يمرن هبابين إسكوب الدلين أيام وحن ديارنا إن أقف شرعية قانا أو كتر سن سبيشال كا أو لا شقية oo firfaad gareeyo qofka waa faysaleen waxa la jiri jiray waxidin faysalaya qofka cadowga warkan umada ma anfacaya ka qabtaydan dhah inaan sameeyno idin kala shaqeeyo ayaan hadda ugu maana meeshaani runtii ciidanku markaas uu galeesid wad doorasho laakiin markaas shaqeynaysid wuu ka duwan yahay hay'adaha kale dawladda oo ama ciidanka aan ahayn sibilka ah marka loo shaqeynayo aad uga duwan yahay maxaa yeelay waqtigaaga dhan dadaalkaaga dhan kartidaada dhan looga baahan yahay meeshan mar waqtiyo kala duwan oo leeyahay waqti waa waqtiga ay xasaraduhu jireen ay nabadda jirto waqtigaas nidaamka xeerarka operationka habraacyada ciidanka ala bartaa markay xasaraduhu jiraan ayaa loo baahan yahay adkaysi iyo dhiiranaan iyo daacadnimo iyo in uu buuqa meesha dagaalka meesha ka dhacay oo san ka qaadan xigmadda oo markasta qof Soomaali ah oo qofku lagu tiirsanaa ahay ahaatal al raba wax badan hadda dadkiina halkan jooga waa kala duwantihiin qof kasta qofka dhinaciisa firiyo hadduu fiiriyo ku deegaan maaha ku qaaraabo maaha ku gobol maaha waxa isku keenay oo halkan isku keenay oo carajeef kale idinka dhigay isku ujeedadan idinka dhigay waxa waaye inaad dalka difaacdaan oo dadka difaacdaan oo dhiigiina iyo tabartiina iyo awoodiina lagu soo jeedo waay marka ciidanka waxa ugu horeyso qofka walaalka oo dhinacaaga fadhiga ka baranaysa wada noolaashay ciidanka waa soo wada noolaalaheedeen waxa ka baranaysaan kala sareynti waxyaabaha aan la gorgortamani kamid tahay nidaamka kala sareynta iyo in la ilaaliyo rajada weyn oo la qabana Soomaaliya ay qabtana idinka waay dadkina isbishalka ah ciidanka gaarka ah rajada ugu weyn oo dalka u qabo ayaa tihiin ciidanka dhammaan rajo laga qabaa sida kuwa gaarka looga qabo ayaa tihiin kala sareynta in la ilaaliyo anshaxa la ilaaliyo oo hogaansanaanta iyo qofka marka uu joogo xerada iyo marka uu xaafadiisa joogaba inuu isku si u hogaansan yahay rabaa oo marka la arkayna oo wax fiican sameeynin marka la arkaynin wax sameeyna taas la diidaa ciidanka marka uu banaanka joogo qofka oo caadiga ah oo aan ciidanka ahayn ama xitaa qofka ciidanka kala ah ciidanka isbishalka qofka tirsan inuu ku daydaal raba oo markay safkan saas loogu jiro kaliya ma ahayn markay xaafadaha joogan iyo markay baabuurta raacayaan iyo markay caruurta la joogan iyo waalidka la joogan in laga dareemo hogaansanaantii iyo disciplineki iyo akhlaaqda in laga dareemo la rabaa sharaf iyo karaama iyo taaruntii inaan ciidanka gaarka maanta hortaaganahay wax weyn la idinka sugaa waxaan guuleysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo dadaalkiina iyo maxadiiranaantiina iyo daacadnimadiina marka la isku daro Soomaaliya way guuleysanay وانا ودا غوليسنينا xoogga dalka waa guuleysana ciidanka gaarka waa guuleysanaya danab ha guuleysato aad u maasantiin sharaf ay tahay